kusoo dhawaada waa ka doornimay calaamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saarku meel ka furada uu wararkii ugu dambeeyey waa doornimo jimcaha qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo beenti ugu weyneed abid ku dhaqaaqay isla markaasina shan bil kabacdi ah $1 aan siinin ilmo mataana oo isku soo sawiray kadib markii wariyihii qaranka u sawirayey ama sawir qaadaha ahaa ee jiidda hore dagaalka ku dhintay isbitaalka Yildirim oo ku booqday madaxweyne farmaajo ayaa hooyada iyo reerkii waxay yidhaahdeen farmaajo waa inoo yimi sawir ayuu nala galay waa inoo ballan qaaday ilmahan aabahood oo sahiiday in uu lacag sii doono hase ahaatee $1 ma uusan siinin shan bil kadib madaxweyne farmaajo oo weli aanan bixin lacagtii u ballan qaaday caruurtii iyo xaaskii wariya gacal madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa muddo shan bil ah kadib weli bixin lacag uu ka ballan qaaday hooyadii iyo caruur mataano ah oo geeridiisa kadib u dhashay wariye cabdinaasir cabdulle gacal oo ka tirsanaa sawirqaadayaasha warbaahinta qaranka islamarkaasina asigoo sawir qaadaya jiidda hore ku dhintay dagaal al-shabaab iyo ciidamada ku dhexeeya islamarkaasina markii uu dhintay kadib isbitaalka magaalada muqdisho loogu dhalay ilmo mataano ahi marxuum cabdinaasir cabdulla gacal ayaa 14-kii bishii agoost ee sanadkii hore ku geeriyooday dagaal ay al-shabaab kusoo qaadeen ciidankii uu la socday oo ku sugnaa degmada ow dhegle ee gobolka shabeellada hoose caruurtani oo mataano ah ayaa dhashay bishii maarso ee sanadkan aynu ku jirno 2020-ka waxaana 12-kii bishaasi isbitaalka Yildirim ku booqday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo isagoo waalidka usoo ballan qaaday inuu ka bixin doono wixii qarash ahay ee lagu leeyahay sidoo kalena uu bil joogto ahi meel u saari doono caruurtaasi iyo hooyadood maadaama aabihii dhalay uu qarinka u shahiiday islamarkaasina ku geeriyooday jiidda hore ee dagaalka tan iyo maalintaas ma arkin madaxweynaha iyo dadkii ka tirsanaa madaxtooyada ee noo dhexeeyey weli rajo ayaan ka qabnaa waxaana aaminsannahay inuu mashquul yahay maalin aan heli doono wixii naloo ballan qaaday ayay tiri haweeney ka tirsan qoyskii gacal oo la qariyey magaceeda sababo badan awgeeda maadaama filla soomaaliya wax walba ka suurtowdo si kastaba ha ahaatee qoyskaasi iyo caruurtii oo ka geeriyooday wariyihii islamarkaasina madaxweyne farmaajo lugihiisa ku tagay iskuna soo sawiray una ballan qaaday ayaa gebi ahaanba $1 siinin qoyskani ayaa markii gabadha ay u mushay waxaa lacag $3,000 ahay hore u siiyey ra-iisul wasaare khayre oo aan isku soo sawirin si la mid ahi madaxweynaha farmaajo balse farmaajo ayaana ilaa hadda laga helin xitaa $1 oo dhexda ka duleelo ra-iisul wasaare khayre ayaa markii uu maqlay oo keliya $3,000 u geeya hase ahaatee madaxweynihii lugihiisa ku raadsaday isku soo sawiray muuqaal soo duubay codkiisa ama afkiisa ku ballan qaaday ilmahani inuu korin doono islamarkaasina aabahooda oo ku shahiiday jiidda hore ee dagaalka ayaa ilaa iminka shan bil kabacdi $1 aan laga helin allaha u naxariistay cabdinaasir cabdulla gacal ayaa ka tirsanaa sawirqaadayaasha magaalada muqdisho kuwa ugu xirfadda fiican waxa uuna si lacag la-aan ah ugu shaqaynayay dowladda soomaaliya oo markaasi u baahatay islamarkaasina ciidamada ku dartay si uu jiidda hore sawiro ugu soo qaado hal sano kadib geeridii wariya gacal waxaa weli dayacan qoyskiisii waxaana dalbanayaan ama ay dalbanayaan in madaxweynaha uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa iyaga oo aaminsan inuu soo xasuusan doono mar ay ahaataba qoyska wariyaha ayaa hadda waxaa caawiyay wariyaasha magaalada muqdisho qaarkood oo bil waliba isku dara min $10 kadibna siiya hooyada dhashay ilmaha wariya gacal oo ku geeriyooday jiidda hore ee ciidamada qaranka asigoo sawiraya dhinaca kale shirkii beesha mudulood oo warmurtiyeed xasaasiya laga soo saaray haddii aan soo koobno waxaa shalay magaalada muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ee u socday beesha mudulood kaasi oo maalmihii u dambeeyey socday iyada oo ay qayb ka ahaayeen dad miisaan culus ku leh dalka soomaaliya shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka siyaasiyiinta culimmo haween iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan dhallinyarada kama marnayn waxaana arrimaha shirkaasi diiradda lagu saaray oo ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad hor leh ka abuuray dalka xilli ay madaxdii ugu sarraysay dowladda federaalka ay ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanshaha arrintaasi madaxweyne farmaajona uu eryay ra-iisul wasaare khayre shirkaasi oo shalay lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya iyadoo ay beeshuna ka digtay ciidamo shisheeya oo xilligaani dalka lasoo geliyo warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn beesha uu ciidamo aan ka tirsanayn kuwa amisom lagu daadgureeyo gudaha dalka waqtigaane kala guurka ahi sidoo kale waxay meel adag iska taagtay muddo kordhin xilligaani ka dhacda dalka xilli uu socdo qorshe ay filla soomaaliya ku rabto inay muddo kororsi ugu sameyso madaxweyne farmaajo beesha ayaa sii adkaysay go-aanka saamilayda ee ka dhanka ahi muddo kororsiga
kaasi oo dalka u horseedi kara qalaase siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntiina waxaa warmurtiyeedkaasi loogu baaqay madaxda dalka, kuwa maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi inay dhowraan dastuurka dalka, isla markaasina ka baaqsadaan jebinta shuruucda dalka u yaala iyagoo u turaya bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dad ku dhintay xeebaha deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay khasaare ka dhashay roobab iyo dabeylo watay oo ku dhuftay xeebaha deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka kulumaysiga iyo khayraadka dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa sheegay in dabeylahaasi ay ku dhinteen ilaa 9 ruux oo u badan kulumaysato. Waxa uu sheegay in roobka dabeylaha watay ay inta badan dhacaan wixii ka dambeeya marka la gaaro bisha 6aad ee sanadka, sidoo kalena ay ku burbureen doomyo kulumaysi oo aad u fara badan. Waxa uu ugu baaqay kulumaysatada ku nool deegaanada Jubbaland inay ka feejignaadaan dabeylaha ka dhacaya xeebaha, kuwaasoo uu sheegay inay waxyeello kasoo gaari karto, isla markaasina dhimasho iyo waxyeelo badanba ay dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu jiraa xilligii dabeylaha aad u cuslaayeen ay ka dhacaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa 2 bilood ka hor ka digtay in dabeylo roobab wato aad u xooggan ay ka dhici doonaan xeebaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Odhowaa madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu dhisto boqortooyo, taasina laga yeeli maayo. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odhowaa oo wareysi gaara siiyey goobdoog F M ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo uu weerar afka ahi ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odhowaa ayaa markii hore sheegay inay lama huraan tahay in doorashada Soomaaliya lagu qabto waqtigii loo asteeyey si looga gaashaanto inuu yimaado muddo kororsi. Cabdiraxmaan Odhowaa xildhibaan ayaa sidoo kale shaaciyey in xilligani aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahi, loona baahan yahay in laga wada tashto maadaama xilligu gabaabsi yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Farmaajo inuu rabo in madaxweyne uu sii ahaado 4 sano kadib isaga oo sharciga ku tumanaya, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo wuxuu u qaatay in isaga uu leeyahay kursiga oo loo shaqeeyo, ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu dhisto boqortooyo aan xilligaani ka dhismi karin dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo boqortooyo ayuu rabaa inuu dhisto, meeshaani boqortooyo ka dhismi mayso lamana ongola, ayuu yiri. 30 berri asoo xamar jooga oo Ameerika ka yimid ayaa la doortay. Rabitaanka dadka ayaa lagu doortay dadkii rabay, mid uu been ku cabay, kuwa uu dhagax u dhigay, kuwa uu albaabka ka xirtay, iyo kuwa uu warkooda maqli waayey ayuu ka dhigay, laakiin ha ogaado, ayuu yiri mar kale Odhowaa. Dhinaca kale, Odhowaa sii hadlaya wuxuu soo hadal qaaday riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Qeyre, wuxuuna tilmaamay inuu wax ka ogaa madaxweyne Farmaajo. Odhowaa ayaa hoosta ka xariiqay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ay isku soo qabteen shirkii wada tashiga ee ku soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb. Labadaba kala daran waxa ay isku arkeen Dhuusamareeb. Xasan Cali Qeyre, horta waa lagala hormaray bastoolada, intaas ayay ahayd, ayuu yiri Odhowaa. Ugu dambeyntii wuxuu aad u dhaliilay waxqabadka dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka gaabisay dhammaan qodobadii laga sugayey inay wax ka qabato ama uu hore u ballanqaaday. Wax aanba sawir ahayn oo laga dhaxlay ma jirto, sharci darro ayaa laga dhaxlay, ayuu yiri isaga oo ka hadlayay waxqabadkii dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiir hore Cabdiraxmaan Odhowaa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ah iyo xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Xasan Cali Qeyre. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo wafdi culus u diray degmada Buuleburte oo go'doon ku jirta 7 sano, guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Muxamed Taakoy iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan iyada oo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Buuleburte kusoo dhoweeyey maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Muxamed Taakoy oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Buuleburte ayaa sheegay in ay ujeedka halkaasi u tageen ay tahay howlo la xiriira xoojinta maxkamadda iyo xukun kala duwan oo ay halkaasi maxkamadda ka fulin doonto. Dhinaca kale, fatahaadda Webiga Shabeelle oo go'doomiyey deegaano hoostaga Jowhar. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo saameeyey
beeralayda ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanadaasi. Deegaanada uu webiga ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Bayaxaaw iyada oo inta badan dadkii ku noolaa ay tuuladaasi ka barakaceen. Sidoo kale webiga uu saameeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala beeraha tuuladaasi. Guddoomiyaha tuulada Bayaxaaw ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka isbiirsaday ay sababtay in tuulada ay ka go'do deegaanada kale ee u dhow, sidoo kalena biyaha webiga ay soo galeen inta badan xaafadaha tuulada Bayaxaaw, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dadkii horay uga barakacay tuulada Bayaxaaw ee duleedka magaalada Jowhar ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ahay ku haystaan deegaanada kale, waxaana dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle uu ka codsaday inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan maadaama ay biyo ku dhex jiraan. Horey degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe webiga Shabeelle ayaa ku fatahay ama fatahaad xooggan ka sameeya, waxaana deegaanada qaar ka barakacay dadkii deegaankaasi, kuwaasi oo tagay tuulooyinka iyo degmooyinka kaag dhowaa halkaasi islamarkaasina fatahaadda ay gaarin. Si kastaba ha ahaatee, musiibooyin aad u xooggan ayuu webiga kusoo fatahaa markasta, islamarkaasina kumanaan qofood ayaa kasoo barakacaasa ahaatee. Bankiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ama maaliyadda ayaa gebi ahaanba hakisay nus milyankii oo u ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere 3 bilood kahor, ayay ahayd markii wasiir Bayle uu sheegay lacagtii uu hakiyay, islamarkaasina uu sheegay cid lagu aaminaa inaysan jirin.